بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ماشي وحنك السلام يا مدحوينة صومال وحنك الله السلام يا aan gudiga dib u heshiisiinta, waxaan kale oo salaamayaa wasiirada kulli dhammaantood xildhibaanada, waxaan salaamayaa ugaasiyada, waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, waxaan salaamayaa dhallinyarada hooyooyinka sharafka leh, saxaafadda kulli dhammaanteed. Inta hadda xafladdan ka soo qayb gashay waa wada mas-uuliyiin. Waxaa iga filan salaanta islaamka inaan ku salaamo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdi geed madaxweyne ku soo dhawaaw, waa lagu sugaayey, waa lagu rabay, waa deegaankaagii, waa gurigaagii. Sida lagu soo dhaweeyo sharaf kale ayaa naga daacada. Ku soo dhawaa madaxweyne ismihii galmudug, sida hadda aad maqlayday oo dad kasta oo hadlaa u ku hadlayaa ka daacada. Dadka isugu yimid meeshaan kulligood waa isugu taageen, meel fiican u maraa insha allahu. Intii dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Ku soo dhawaa madaxweyne anoo ku hadlaya afka ugaasiyada, wakiil ay igu samaysteen caawa, maadaama aan ahay aniga gurigaygii la yimid. Inkastoo gobolku naga dhexeeyo ama galmudug naga dhexayso, ugaasiyada nin gurigiisii ku yaalla meeshaan oon aniga ahna ma jiro, anoon ka lahayn ayaan sidaas hadda aalla igu soo dhaweeyey oo aan wakiil uga ah ugaasiyada iyo galmudug inta u timid oo dhan, ergooyinkao dhan kulli dhammaanteed sidaas baan wakiil uga wadaahay. Galmudug meel fiicanay noo mareed ismaheedii, dadkii loogu talagalay meel fiican bay marsiinayaan. Hadday ra-iisul wasaare ay tahay ra-iisul wasaaraha, hadday tahay wasiirada, hadday tahay kulli dhammaanteed gudiga dib u heshiisiinta, hadday ergooyinkii tahay, hadday ugaasiyada tahay, iyo dadka dhaqanka ah oo dhan, waxaa loo wada istaagay galmudug inay si fiican lugeeda ugu istaagto. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne, haddaad noo timid, inaad adiguna maaragtay sii qaadi doonto. Waxaan kaa rajaynaynaa sidaa aan kuugu farxnay awalna aad isugu taagtay, haddana intii ka dhiman inaad dhammaystiri doonto. Waxaan rajaynaynaa galmudug maamul goboleedyada kale inay ku daya doonaan oo la dhihi doono war sidii galmudug maa wax loo dhisto. Ayagaan rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo madaxweyne ku soo dhawaaw. Waxaan rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo, ilaahay ha naga aqbalee, inaad haddaad noo timid inaad dhammaystirto. Waxaan ku faraxnay markii dowladda federaalka ah iyo maamulka ahal sunna wal jamaaca ay heshiiyeen, markaasaan waxaan aragnay guul inay noo soo hoyatay. Madaxweyne, waxaan rabnaa waataad wada hadasheen, waataad aad heshiis gaarteen, waxna waa dhiman yihiin, waxna waa la soo maray. Haddaad noo timid awalna dadkii adiga aada wakiilata ay joogeen, waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo sida sharaf kale ay ku socoto inay noogu dhammaan doonto, inaad heshiiskii aad gaarteen ood labadiinu gaarteen inaad si fiican ay noogu dhammaan doonto. Araggaagaan ku farxnay madaxweyne, waa ku rabnaa, waa ku soo dhaweynaynaa, makaa samrayno sida aad uguna dhalatay. Waa deegaankaagii, waana dalkaagii, inaad aad isugu taagto, inaad una seexan una harsan, inaad ama tikad ha ahaato ama jidadka ha ahaatee, waxaan u malaynaa jidad lugdaadu wada marto, waa caawa kuu tilmaamayno. Kulligood waa maanta sida jidad ku hadlaysan yihiin, sida tikad loogu baahan yahay. Madaxweyne, annaguna waa kuu ducayaynaa, waana ku doorano si sharaf aan kugu doorano. Waxaan rabnaa
ama maamulka galbeedka ha ahaado ama ha ahaado sida aan hadda kuu sheegay jidadka iyo takadaahi wax kasta waa kugu faraxsanna waan ku dooranay madaxweyne inaadan nagala seexan nagana harsan rabnaa inaad noo istaataan rabnaa inaan kugu faraxnaan rabnaa inaan waxaan rabnaa haddii ilaahay yidhaah iyadoo aan laysku qabayn oo dadka dhamo oo kalsoon yahay inaan gacanta kugu hoosanaan rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo soo dhowaa madaxweyne waa kugu rabnaa waa kugu faraxnay waa kusoo dhoweynay guddiga dab heshiisiinta wasiirada meesha joogay ra-iisul wasaare waa ogtahay kulligood waxay isugu taageen oo diyaar u ahaayeen inay iyo ergooyinkoo dhamo inay isu taagaan sidii galmudug lugaha ugu istaagi lahayd meel fiicanay mare waa meel wax yaro isdaba dhigaalaha dhiman intana insha allah waxaan rajaynaynaa inay toosto saasaad ugu faraxsan tahay caawa meel fiican aad ka timid waad maqlee meesha mare waa lagu akhriyey waxay sidaas been kale aha sharafkaasay ku socotaa ayaday noogu dhammaan doontaa insha allahu waxaan rabaa anuu afkii ugaasada ku hadlaa oo ducay doona aan waxaan rabaa inaan isu taagno galmudug inaan dhisanno dadka meeshaan joogaaho waxaa la yidhi labay dhaxal ku diree dhagadii maxay isu jirtaa lama yidhaahdo waxaa loo yimi oo meesha loo dhowray in la wada dhashay in galmudug ay ka dhaxaydo gobolku inuu ka dhexeeyo inaan sidaas kulligana aan heeganka ugu walanahay waxaana ka codsaa inaan si fiican ugu dhisanno sidii aan sheegayba in maamul goboleedyadu ay nagu daydaan ee aan la dhihin wardabe waayow sidii galmudug yaana yeelini ee aan ka roonaano yaanala dhihin waxaa la rabaa inaynala ku daydo inala ku daydaan rabnaa waxaanan ka codsaa waad ducaysayna waan idiin ducayaa ilaahay waxaan ka baryay rabbi waxaan ka baryay sida aan ugu taagannahay oo aan jecelnahay inaan maamul wanaagsan dhisanno ilaahay ha naga aqbalo ilaahay ha naga aqbalo ilaahay ha naga aqbalo ilaahu wadaa heli kara rabbiyow naga aqbal ilaahu maamul aan cudur iyo aan faahi naga aqbal ilaahu maamul bayaxaaba nasiib ilaahu colaada naga saar ilaahu rabbiyow waa ku barhineen ilaahu rabbiyow waa ku barhineen maamulkaas sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sida ugu fiican kaa barhineen ilaahu maamul fiican kaa barin ilaahu meel ugu midaysan yahan kaa barin ilaahu madar aan kaa barin ilaahu naga aqbal oo naga ajiib inaan la yeelo faataxa faataxa mislaa waa soo gaabinaa waktii oo dhan waktiga dambena waa la joogaa haddii ilaahay yidhaah waana loo baahanyo dad baanaa u taagan.